wulanti wanaagsan daawadiyaal halkanna waa dalmurngis kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye ee somaalidaiocaalamka qodobada ugu waaweyn eewararkeena xiligan aadku daawan doontaa waaaqaybka noqonaya madaxwnaha jamhuuriyada somalilan oo werar culus ku qaaday soomaaliya hadabahaal arin oo xasaasi o banaanka keenay iyo dignoyn culus oo dhinacadana u diray xiisada labada dhinac oo mar kale sii xogeysatay ayaan halkaana kugu soo gudbin doona iyo hadalada xanaftaleh ee warbaahinta dhinacyadana isu marinayaan hadaba somaalilan oo si weyn ugu degatay kooxaha xasan she maxamuud ee kasoo jeedakoofurasomliwararkiigu abeeyusaabsana

satisagoo kooxaha koonfurta soomaaliya kasoo jeeda ee xasan sheh u hogaaminaya u tilmaamay in darahooda siyaasiga ay aqoonsadaan islamarkaanay ku fashilmeen iskudab walba oo somalilan ay doonayaan horay ay ula dagalamaan xiligan wiii kadambeyana uusan jiri doonin qorsho dambe oodhinacada ay markaas kula sii dagaalami karaan maadaama waxyaabaha ugu muhimsan ee xiligan deerada la saarayo iyo qorshaha loo baahanya in lagu guuleysta ba tahay mid si wadajira dhinacadan kaga shaqanayn ayadoo laambaqadiyo fulinta qodobadan sidoo kale dejinta istraatiija kale eedhirka kuwaaodhinacaay si wadajirakaga haqaa wanaha somalilan sidoo kale wuxuu carabaabay inay jiraan shaqhsiyaad markaasi duulaan qaab siyaasadeysan kugu soo aada somalilan islamarniudayaauodarsiu ashilm gootimaamay in awooda dowladu ay muujinaysa xiligan ay tahay mid marain dimqraadiyado sidoo kal ladagaalanacid walbaodona marn somalilan inramnigdawudhibo sagoo sheegay xiligan ololaha doorashoee dalka kasocda xitaa in shasiyaadka qaarkood ay doonayan in kusoo dhex gambadnbalsjaga ylaygu bajamhuada somalilaiyo sidoo kale aadida tilaabooyinka kale kuwaa horseed kariga aaladna sbadaso maadaamiranwayaabo fra badanubaanin mutaqbal a laga fiirsadoy sidoo kaledejinaqorshogaakaai oo lagu talagalay dhinacadan inay si wadajir rintodakaga shaqeyan xobno sarsare ooka tirsan maslindaa sidoo kal qar kamidhinaca ale arintn kasoo horjeeda ayuu sidoo kale u tilmaamay inay xili walba ka fakraan mustaqbalkadhabta ee dalkooda sidoo kalena laga fogaado waxyaabaha abuuri kara saameyn awansannkhal gaarmaadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale dejinta istraatiijiyada ugu weyn ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasya oo isbedel weyn u dhacay isla markaana somalilan ay isku diyaarisay qaadida tilaabowalba oo qadiyada madaxbanaanida wadankeeda ay ku difaacayso madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi ayaa sidoo kale waxau tilmaamay xili walba in dowladiisa ay diyaaruntay dejida qorshayaasha logu talagelay in arintan looga faaideysto iyo sidoo kaleiaymsaob jir in looga shaqeeyo maadaama waxyaabaha ugu muhiimsanee xilligan diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaanba ay kusoo beegmaysay xilli xasaasiya oo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbeddelayso dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinka ay muhiim kartahay xilligan in laga fakaro ayaa ku soo beegmaya xili inta ugu badan dhinacyadan ay sheegaan sidoo kale arrintooda saameyn a wanagsaneen inay ku yeelan doonto madaxweyne muuse biixi cabdi ayaana warbaahinta horteeda ka sheegay sida ay kaga go-on tahay in la qaado tilaabo walba oo qusaysa qadiyadda madaxbananada jamhuuriyadda somalilan iyo sidoo kale kuguulaysiga qodobada waxkuwaolka kuwaasoo u baahan si wada jira in looga fakaro maadaama istiraateijyadaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan arintooda inay kaga maradhaliyaanba ay ku salaysantahay tilaabadan in qorshahan markaasi diirada la saaro sidoo kalenaiskudayga ugu badan doonayaaninay markaasi ku guuleystaan waa mid loo baahanyahy si wadajira in markaas deirada lagu saara arintooda inta ugu badanna dhinacyadan ay kaga fakaraan mustaqbal ahaan waxyaabaha uqorshaysan iyo sidoo kale kuguuleysiga qodobada logu talagalay in arintan si wadajira ay kaga shaqeeyaan xubno sarsar oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowlada iyo sidoo kale qaar ka mid shaqhsiyaadka doonaya arintan inay markaasi si tosambaqaadaan ayaa waxay tilmaameen xili walba inay muhiim tahay in markaas laga fakaro mustaqbalka dhabta ee dalkan sidoo kalena laga fogaada cid walbar in xasrad ay u soo jiidi karto dejinta qorshahan iyo sidoo kale markaa qaadida tilaabooyinka kale ee gaarka ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mud muhiimad weynsiinaysa dhinacyadan arrintooda inay si wada jir a ugu guulaystaan xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale ee dowladda u qabilsan arrimaha dibadda iyo madaxweyne muuse biix cabdi ugu baaqay inay ka fogaadaan wax walba oo ku aadan qorshaha xukuumadda xasan sheekh maxamuud ay dabada ka riexayso iyo sidoo kale ku guulaysigaysaba madaxweyne biixi oo dhowaan markaan magaalada hargeysa kaga qaybgalay munaasabado kala duwan oo lagu dabaaldegaya marka somalilan ay xoriyada qaadatay lixdan iyo afar sano kadib ayaa waxa uu tilmaamay dowladiisu in horumar ballaaran ay ku tilaabsatay dhowr iyo labaatanka sano ee ugu dambeyey isagoo sheegay waxyaabo badan inay la dagaalameen kuwaasi oo dowladda dhibaato weyn uu ku tilmaamay inay ku hayeen sidoo kalena qorshe dhinacyo gaara ay damada ka raexiyeen ido wadamo shisheeye laga guuleystay in laga hortago siyaasad ahaan somalilan ayuu tilmaamay xilligan halka ugu sarreeya inay joogto sidoo kalena isbedelo waaweyn ay sameysay dhwroaaaksanouguabewa ku yaalla qaarada afrika inay kaga hormarsan yihiin waxyaabo badan oo markaasi qusaya tilaabooyinka la qaadiyo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka ee logu talagalay dhinacyadan arintoodanay kaga miradhaliyaan maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee qadiyada dalkan qusaya iyo sidoo kale amba qaadida tilaabooyinka kale ee logu talagalay in lagu guuleysto arintan ay ku salaysantahay waxyaabaha ugu badan ee diirada la saariyo iyo qorshayaasha inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan ina arintooda kaga miradhaliyaan ayaana mid xasaasiya taasio u muuqata marba marka ka dambeysa isbedel weyninay sameynaysoqoa dadaallada socda iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinka kale ee gaarka ayaa sidoo kale ka dhigan dhinacyadan inay sameynayaan isbedelo horleh maadaama waxyaabaha ugu badan ee u muuqda saameyn a wanagsaneyn dhinacyadan arrintooda ay kala kulmi karaan dejinta qorshahan iyo sidoo kale amba qaadida tilaabooyinka kale dhinacyadan ay doonayaan inay si wada jira ugu gulaysaan ayaa ah waxyaabaha inta ugu badan ay dooneyso somalilan inay ka hortagto xiisadda ka dhexaysa dhinacyada soomaaliya iyo somalilan ayuu tilmaamay inaysan marnaba dami dooneen maadaama ay faragelin joogtaadhinacyaakoonfurta ugubadanay somalilan ku hayaan wuxuu tilmaamay wax walbaoo siyaasadahaan ayaga quseya inuu qaranku faraha kala baxay balse ayagu ay joojin waayeen daandaansiga cad ee markadabada ka reexayaan iyo sidoo kale qorshaha ay ku sameynayaan iskudayada guracan kuwaas u muuqda in dhaleeceyn xoogan ay kala kulmi karaan sidoo kalena ay ku wajahi doonaan cinqaab iyo sidoo kale dhibaatooyi horle waxyaabaha ugu badan ee dirada la saarayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadanay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana ah midsii xoogeysanaya marb marka kadambeysa kaasi uu xilligan gara halki ugu sareysaymaadaama dhinacyadanita ubanay sameynayaan isbedelo kala duwan sidoo kalena ay dejinayaan qorsho gaara kaasoo u muuqda carqalad awanagsanen inay kala kulmi karaan waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale dejinta qorshaha gaarka ee somalilan iyo dhinacyada kale ay doonayaan ayaana ah mid cad maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay kasoo horjeesteen waxyaabaha dhinacyada kale ay doonayaan inay diirada saaraan sidoo kalena somalilan ay sheegtay mowqifkadadhabta inuu yahay in la qaado tilaabo walba taasi oo loogu guulaysanayo kooxaha isku daya in qorshahan ay diirada saaraan ugu badanay abuuri kara hubbantila-aanta iyo sidoo kale walaaca ayaa sidoo kale ah in dhinacyadan ay u horsadi kartaa arrintooda xaalad markaasi kaga daran midda xilligaan tagan sidoo kalena qorshahooda ku sameyn doonta isbeddel aan wanaagsaneen waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta la siin karo iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinka kale ee u muuqdan dhinacyadan arrintooda inay isku bedeli karta ayaana loo arkaa inay tahay midfiel jignaan aan wanaagsaneen ee dhinacyada ka muujinayan si kastaba te madaxweyne biixi ayaa wuxuu warkiisa kusoo gabangabeeyey in duulaan cad ay soomaaliya ku qaadi doonaan haddii aysan faraha kala bixin arimaha qusaya qadiyadda dalkeeda dhinacyadaasna looga baahanyay inay muujiyaan tanaasul iyo sidoo kale qaadida tilaabooyin kale oo ay kaga weecanayaan arinta baddacas iyo wada hadalada kala dhexeya wadamada jaarka la'a wa hagaag daawadyaal markaana khadiyanegna howlgallo culus iyo ciidamada xooga dalka soomaaliya oo garab keliya kuwa dadka deegaanka loo yaqaano macawislada waxay ka sameeyeen deegaano ku yaala bariga fog ee gobolka galgaduud iyagoo tilmaamay in markaan howlgalkooda ay kubarti kooxa ka tirsan shabaab isla markaana ku dhuumaalaysanaya deegaano hoosimada aagga magaalada celder dhowrka toddobaad ee ugu dambeeya howlgalada ka socda celdheer iyo deegaanada kale ayaa sii xoogeysanaya waxaana ciidamada ay tilmaameen qorshaha dadaalada socda iyo tilaabooyinka la qaadaya inayan kuwa loogu talagelay in arrintooda ay kaga miradhaliyaan isla markaana waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinaya ay tahay sida kooxaha loogu guulaysala islamarkaana ciidamada militariga soomaaliya ay kaga miradhalin lahayaan amba qaadida qorshooda iyo sidoo kale fulinta markaasi waxyaabaha diirada la saaraya maadaama jiraan tilaabooyin fara badan oo muhiima kuwaasi oo loo baahan yaha xilligan in lagu guuleysto saraakiisha hogaamineysa ciidamada dowladda ee kusugaen deegaanadaasi ayaa waxay tilmaameen xili walba inay diyaaruyeen qaadida tilaabooyinkan iyo sidoo kale fulinta qodobada ugu muhiimsan kuwaas oo la doonayo insi wadajira loogu guuleysto si shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka galgaduud dhahaqaaqyada ayaana sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa ayadoo dowladda ay diyaarisay qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka kooxahan ka dhana waxaana la werinayaa in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashoyo dhaawac u soo kala gaaray labada dhinac ee deegaanada bariga gobolka galgaduud uy fadhiyaee dowladda iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxaha hubaysan ee deegaanadaasi ka dagaalamaya guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen janalkeena dalmurneus waa naga intaa muuqaalkan hadduu kusoo garo sii shaergareen nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada nogu xiran ee marwalba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino wixii aratyadana qaybta hoose faallada ee janalkana dalmurneus nagula wadaag mahasanidin